kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawad iyo kusoo dhawaada warka dunida ee telefishinka dawladda Puntland qodobada warkaan idin ku haynaa waxa kamida shirka golaha wasiirada dawladda Puntland oo ka qabsamay garow waxa looga hadlay qodobo dhowr ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu booqday ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaal ciidamada dawladda federaalka ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Magaalada Beedhamana waxaa lagu soo gabagabeeyay shir ay ka qayb galeen madaxda wasaaradaha boosada iyo isgaarsiinta ee dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka ah. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dawladda Puntland waxa uu sheegay inay wasaaraddu dardar gelinayso arrimaha kalluumeysiga. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland oo magaalada Baran ku qabatay kulan looga hadlayay tayeynta waxbarashada aasaasiga ah. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanku waxa uu cunaqabateyn ku soo rogay madax ka tirsan dawladda Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal warka idin ku soo gudbin doonaa inta uu socdo. Waxaan la socodsiin doontaa aniga Qadir Maxamed Faarax oo diyaar garow ka faahfaahintiisa garow. Gugo noo soo curtiya hilaa oogala lacyadii bulshada wowgu rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Yaa salaam, yaa salaam. Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobilada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chief. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxaad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampooyinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso kasoo horjeedka Hotel Chuba. Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taalaa magaalada Gaalkacyo. Afaafka hore iskuulka Yamayska wixii faahfaahin oo intaasi dheer Golden Star Mall kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday isbitaalo ku yaala ciidamo kooxda Al-Shabaab kula soo dagaalamay deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kuwaasoo kooxda Al-Shabaab kala wareegay qaybo ka mid ah deegaanadaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaa la uga baryay ciidamada inuu caafimaad siiyo, sidoo kalena waxa ugu baaqay in guud ahaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin lagala wareego ama laga saaro sida uu ra'iisul wasaaruhu xusay. Wariyaheena Ciise Cabdi Ciise ayaa kasoo diray warkan Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa isbitaalka ku booqday askartii ka tirsanaday ciidamada xoogga dalka ee shalay ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamadu ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maamulka isbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidamada naftooda u huray ee ku soo dhaawacmay ilaalinta badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay qayb ka tahay dadaalada lagu la soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Askarta isbitaalka ku jira oo qaba dhaawacyo fudud ayaa ra'iisul wasaaraha ugu mahadceliyay booqashada iyo dhiirigelinta, waxayna ballan qaadeen in marka ay soo bogsoodaan ay si dhaqso ay dib ugu laaban doonaan furmaha dagaalka si ay ugu qayb qaataan xoreynta dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa ciidamada dhaawacyada qaba u rajeeyay inay si dhaqso ay u bogsoodaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guud ahaan saraakiishii ciidamada qalabka sida ee furmaha dagaalka jooga ugu mahadceliyay dadaalada isbeddelka joogtada ay ugu jiraan sidii ay u soo afjari lahaayeen dagaalada lagula jira Al-Shabaab, isla markaana looga saari lahaa qaybada ay kaga sugan yihiin dalka. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho. Magaalada Beedhabo waxaa lagu soo gabagabeeyay shir looga hadlayay boostada iyo isgaarsiinta kaasoo qayb ka ah mashruuca taakulaynta isgaarsiinta, waxaana muddo saddex bari uu ka soconayay magaalada Beedhabo. Shirkan ayaa waxaa wada yeeshay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo boostada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka. Qodobo dhowra ayaa laga soo saaray shirkaasi ka soconayay saddexda maalmood magaalada Beedhabo. Sida uu warbaahinta u akhriyay wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta ee wasaaradda
هيرشابيلا وحا مغالدا بينبا كوسو غبغوباي كولانكي ودا تاشيغا كفايديسيغا مشروع تا كولينتا اسغارسينتا كاسو سوخداي مودا كاسو كسوخداي مغالدا بينبا انتي ودخايساي 13كي الى 15كي اغوستو 2019 شركه او اي سو قبن قابيساي وزاره بوسدا اسغارسينتا اي تكنولوجيدا ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa si rasmi ah u furay madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdiraxiis Xasan Maxamed Laftagreen isla markaana uu soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Cabdul Qadir Shariif Sheekhuna ayaa waxa lagu soo qayb galay wasaaradda boosada isgaarsiinta tiknoolajiyada mudane injineer Cabdi Cashuur Xasan iyo wasiirada dawladda wasaaradda boosada isgaarsiinta tiknoolajiyada mudane Xilban Cabdul Qadir Cabdullaahi Bilal Nuur wasiirka boosada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Hirshabeelle mudane Xilban injineer Cabdul Sheekh Cali wasiirka boosada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Koonfur Galbeed mudane Xilban Maxamed Nuur Sheekh Cade wasiirka warfafinta isgaarsiinta tiknoolajiyada ee Puntland mudane Cali Xasan Axmed ayaa waxa looga hadlay waxyaabihii ka soo qabsoomay shirkii wada tashiga ahaa ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho intii u dhaxaysay 16kii iyo 18kii Abriil shirkan oo 3 maalmood ka socday magaalada Baydhabo oo ay ka soo qayb galeen sidoo kale agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxidada wasaaradda boosada isgaarsiinta oo heer federaal iyo heer dawlad goboleed mashruuca taakulaynta isgaarsiinta baaxadda waxbarashada sare ee jaamacadaha ummadda iyo hay'adaha isgaarsiinta qaranka ayaa waxa mas'uuliyiinta ka soo qayb galay shirkan wada tashi isla meel dhigeen qodobada hoos ku qoran. Number 1 waxa ay ugu mahadceliyeen wasaaradda boosada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee heer federaal dawladda federaalka Soomaaliya kulanka waqti wada tashiga ah iyo kii ka horeeyayba waxayna soo jeedeen in la joogteeyo kulamada noocan oo ah. Number 2 waxa ay bogaadiyeen shaqooyinka qabsoomay intii u dhaxaysay labadii shir weyne taasi oo la filayay shaqooyinkii lagu balamay badankood intii harsana ay socoto shaqadooda iyadoo ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda boosada isgaarsiinta tiknoolajiyada heer federaal iyo heer dawlad goboleed mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo bangiga adduunka. 3 waxay soo dhaweeyeen sida quruxda badan ee wasaaradda boosada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada heer federaal iyo heer dawlad goboleed uga wada shaqeeyeen ka howl gelinta iyo dardargelinta mashruuca taakulaynta isgaarsiinta wejigiisa 2aad iyo kiisii 3aad oo la rajeynayo. 4 waxaa la isku dhaqaatay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo ka faa'iideysashada mashruuca cusub ee dadaalka geeska Afrika kaas oo ay warbixin ku saabsan goobta uu mashruuca taakulaynta isgaarsiinta kusoo bandhigay. Dhammaan kaasoo qaybgalayaasha ay soo dhaweeyeen mashruuca laguna ballamay in dhammaan ka faa'iidaystayaasha kala duwan ay si mug leh uga qayb qaataan. Number 5 waxaa la isku raacay in shirka kan xiga lagu qabto magaalada madaxda dawlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Number 6 waxaa shirku uu u mahadceliyey mashruuca taakulaynta isgaarsiinta oo gacan ka geystay qabsoomidda shirweynaha wada tashiga iyo waxyaabihii diiradda badnaa ay usoo qabteen dalka guud ahaan. Number 7 ugu dambeyn waxaa loo mahadceliyey dawlad goboleedka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay u marti geliyeen shirkan dhammaan. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Faarax Maxamuud Cawaash warbaahinta kula hadlayay magaalada Garoow ee caasimadda Puntland ayaa sheegay in wasaaradda kalluumeysigu ay dardar gelinayso kheyraadka dhinaca kalluunka, sidoo kalena waxa uu fariin u diray dadka isticmaala hantida guud ee dhinaca kalluumeysiga. Shiine Cabdi Axmed ayaa ka waramaya. Shirka jaraa'id uu Garoow ku qabtay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland mudane Faarax Maxamuud Cawaash ayuu kaga hadlay qorshaha wasaaraddu ay ku doonayso horumarinta kheyraadka badda.
wasiirku waxa uu tilmaamay inay jiraan dad gacanta ku haya qalab danta guuda wasaaraduna ay doonayso inay bulshada uga faa'iideeyso ayna booqan doonaan deegaanada xeebaha ku yaala si wasaaradu ay u ogaato qalabka deegaanadaasi yaala iyo baahiyaha ka jira wasaaradda kalluumeysiga iyo qeyraadka badda Puntland waxay ka mas'uul tahay xeebta ugu dheer Soomaaliya 1600 km laga soo bilaabo Laas Qoray ilaa iyo Galhagoog hadaba deegaanadaas labada badood oo badda Gulf of Aden iyo badweynta Hindiya ah waxa jira wax qabadyo badan oo la geeyay muddadii 20 sano ee ahayd oo Puntland waxa jira suuqyo kalluumeysi oo laga dhisay oo xataa magaalooyinka waaweyn oo garowe ay ka mid tahay ay ku jiraan talaagado la geeyay warshado yaryar oo loogu talagalay baraf dhaliye iyo processing kalluunka iyo in loo isticmaalo in badan oo ka mid ah tirakoobkii waa soo bandhigi doonaa ma shaqeeyaan waa xiran yihiin in badan oo kale oo ka mid ah dad gaar ah oo shakhsiyaad ayay gacanta ugu jiraan hadaba wasaaradda kalluumeysiga iyo qeyraadka Puntland waxaa ka go'an in ay si degdeg ah ay u howlgeliso oo ay u shaqo bilaabaan dhammaan suuqyada iyo warshadaha yaryar ee kalluumeysi ee danta guud loo dhisay ha ku yaalaan magaalooyinka laamiga ah ee waaweyn ama magaalooyinka xeebahaas iyo talaagadihii loogu talagalay in dadka kalluumeysatada iyo dan guud looga shaqeeyo iyaguna qof shaqsiya ma sii heysan karo booqashan ku wada bilaabi doonaa deegaanadaas oo dhan baa wada mari doonaa kullina waa tagi doonaa insha Allah xeebahii waxaa naga go'an in la horumariyo in la camiro in dadku ku noqdaan haddii marka wax qabad loogu talagalay in dan guud loogu faa'iideysto oo qof iska qufusho ama dan kale uu isticmaalo haddii dadkii wax weey cabasho ma deynayaan dadkina way cabanayaan wax qabadkina agtoodu yaala oo qof baa qufushay deegaanadaas oo dhan waa tagi doonaa Galhagoog Garacad eel magaalooyinka waaweyn inta u dhaxeysa deegaanada xeebaha oo dhan Baargaal Bayla Xaafuun Caluula Laas Qoray Qandala kulligood waa tagi doonaa insha Allah sababtoo ah wadamadii gacansaarka nala leh oo nala shaqeeya dhankii horumarinta nagala shaqeeya cabashay soo gudbinayaan waxay leeyihiin mashaariicda aan danta guud u dhisnay ama lama isticmaalo ama qof baa qufusho iska heesta ama si bareefada ugu shaqeeya maxaan wax kale idinla qabanaa qorshayaal waaweyn bay wasaaraddu samaysay oo lagu horumarinayo kalluumeysiga lagu horumarinayo deegaanada xeebaha ahaa qorshaha ugu horeeyana intaynaan bilaabin waa inaan horta ka shaqeysiinaa oo aan furnaa xataa wixii dowladdii hore qiimeynba ku sameyn doonaa dowladdii hore ee Soomaaliya qiimeyn baa ku sameyn doonaa insha Allah sida warshadii kalluumeysiga ee Boolimoog Qandala Haabo kullig waxaan ku sameyn doonaa qiimeyn dan guud baa iska leh ummada loogu wada adeegayaa insha Allah dhowaan baana bilaabi doonaa sidii looga shaqeysiin lahaa hadda waxa aan dadka u sii sheegayno gacanta ku haya iyo kulli nambaradooda waan haynaa xataa talaagada dad laga iibiyaa jira meelo lala kala wareegaa jira maya wixii dan guud loo dhisay dan guud bay dadkii kalluumeysatada uga faa'iideysanayaan wasaaraduna waa ka go'an tahay inay maalgelin keento mashaariic cusub keento dhammaan deegaanadaas xeebaha ah la horumariyo wixii danta guud ee ummada loo dhisayna loogu adeego oo ay shaqo bilaabaan waa maasantiin Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Khayraadka Badda Dowladda Puntland ayaa dhawaan waday qorshayaal lagu horumarinayo wax soo saarka iyo samaynta iskaashatooyinka kalluumeysiga. Shiina Cabdi Axmed, warbaahinta Dowladda Puntland, Garowe. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa magaalada Baran ee gobolka Sanaag waxay ku qabatay barnaamij kor loogu qaadayo tayeynta waxbarashada aasaasiga ah ee Puntland. Sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay qaabkii loo tayeyn lahaa waxbarashada dhinaca jaamacadda Maakhir oo ku taalla magaalada Baran. Xasan Ismaan Aadan Dhagayre ayaa warbixintan ka soo diray magaaladaas. Shirkan oo ka dhacay xarunta jaamacadda Maakhir ee degmada Baran ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada aasaasiga iyo sidii jaamacadda Maakhir loo horumarin lahaa caqabadaha haystana meesha looga saari lahaa. Waxaana shirka ka soo qayb galay maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolada Sanaag iyo Highland, maamulka jaamacadda Maakhir, aqoonyahanno isaga kala yimid
gobolada dalka iyo qurbaha xildhibaan Cali Dahar oo ka socday baarlamaanka dowladda Puntland maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Buuran waxaana shirka furay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan laba goor oo kamida markii aan imi hoolka jaamacadda baan shirar ku qabannay open discussion aha dadku ay wax isweydiinayeen tan maanta isoo celisay halkani keentay aan ugu yaadnay maamulayaasheena dugsiyada sare iyo irinkiina aqoonyahanka ee halka kan jooga laba ujeeday xambaarsanta hadayno ajendayaasha isku badino aad uga geeyoonmayno labada ujeeday xambaarsanta ay waxa weeye koow inaan tayeyno waxbarashada aasaasiga ah ee mandaqada ka jirta kadib markii aanu daraasad ku sameeynay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan Puntland ay qaaday kaasoo anigu aan goob joog ahay aragtida nooga soo baxday waxay noqotay inaan gobolka nimaadno oo aan arintaas in la tayeeyo waxbarashada aasaasiga aan ugu yeernay maamulayaasha iyo Maakhir University in aynu boardka ka jafno Maakhir University in aynu ka talino aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo halka ay hadda taagan tahay meel ka fog inaynu gaarsiino waxaa ii muuqatay magacyadiina iyo qualification-kiina hadda aad sheegteen iyo maamulayaasha oo aanu saaka isa soo aragnay cid ka baxsan oo arintaa wax ka qaban karaysa oo kale inaan jirin maanta Maakhir University miiska inoo saarmi doonta cidda la rabo inay wax ka bedesho oo ay aragti saliima oo lagu meesha wax lagaga qabto haysaana waa inaga waa inteena halka fadhida iyo in inaga la mid ah oo inaga maqan jaamacadda sida ogsoon tihiin isku tashi ku bilaabatay isku tashigeena wuxuu dhalay in dawladda iyo shacabka ay maanta heerkaas u gaarto maantana diyaar waxa loo yahay insha Allah in systemka noqdo system functional ah shaqeeya jaamacad lagu soo hirdaa hirto ay noqoto jaamacadda Maakhir cid kale oo isugaysa ma jirto waxayna isugaysa waa inaga inaga la rabaa inaynu maskaxdeena iyo aqoonteena iyo maalkeenaba ku dhaqaajino waxa halka inuu fadhinaana waxa weeye sidaynu maskaxdeena uga keeni lahayn qorshihii aynu ku dhaqaajin lahayn anagu kulli diyaar baan u nahay dhinacayaga haddaan aad idinku sii sharxo anigu xildhibaanka Sokow waxaan ahay xogeyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka wasiirka meelo badan baanu shaqo isugu nimi dhinacayaga diyaar baan u nahay wasiirkana aad baan u wada soconaa marka idinka waxaa laydinka rajaynayaa qoladin halka fadhida maanta aqoonyahanka inaad samaysaan qorshihii jaamacaddan ku dhaqaaqi lahayd waxaan aqoonyahanka maanta fadhiya ka codsanaynaa maamulkayaga waxa noo ballana inaannu maamulka hirgelino wax kasta oo uu ku kacay waa garanaysaan muhiimadda ay dowladnimadu leedahay sidaa darteed inaan nagu taageertaan codkiina afkiina adinkiina inay dowladnimadu hirgasho qof kastaaba halkii uu hayay ee gaarka uu hayay isagoo aan shakhsi ataag iyo dhalil gaar aan samaynayn inuu si qurux badan oo aqoon ku dheehan tahay oo waayo aragnimo ka buuxdo oo aqli saliimi uu ka talinayo inaynu maanta halka kaga talino weeyo qorshaha in isugu nimi waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhalinyarada runtii u soo talxiyoota waqtigooda u soo huray waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dhalinyarada jaamacadda Maakhir u dhabar adeegay inay macallimiin ka noqdaan oo u joogay iyadoo aynu dareemayno duruufaha iyo waayaha ku hareereysan inaynu waqtiga yar iyo markaynu dhaano jaamacadda ka taliya inaan isu miisaano si aynu waxaan hawshan u jajabin lahayn haddaynu raano xitaa mid keliya ama labo baynu qabanaynaa laakiin natiijo uun la gaaro aanan u arko wasiirka waxbarashadana noo tilmaamay shirkan waa bilow ma aha maanta in waxu natiijada jaamacadda wixii caqabada jira oo dhan aynu maanta xalinayno marka waa bilow aan la rabo sida marka hore sheegay inaanu joogsan oo hakadna gelin marka jaamacadda Maakhir inaynu leenahay inaan u dhaarano waxaan ka yar oo u baahan tahay ma jirto waxa weeye tacliinta sare waxaa loo jahayay in jaamacadaha la nidaamiyo in jaamacadaha wixii dibadda ka maqan loo doono wixii gudaha ka jirana loo hagaajiyo taas bar markaa waxa weeye hadii aadan ka dhigan waxaan kala qabanayna diyaarna hawshaas waa u nahay Xasan Ismaan Adan Xasan Dheegeri TV ga yidhi cadduurada Puntland Baran
wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha dawladda Puntland oo wali wada maalmaha ay ugu dabaaldegayso xuska dhalinyarada adduunka ayaa dhilbeerid ku sameysay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradda iyo goobo kale oo ostaysay. Wariyaha Jacfar Maalin Maxamed ayaa warbixinta inoo haya. Wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha dawladda Puntland ayaa 10 geed ku beertay duuleedka hore ee wasaaradda, waxayna ay qayb ka yihiin waxyaabaha wasaaraddu ugu dabaaldegaysa sanadkan xuska maalinta dhalinyarada adduunka, iyadoo wasaaraddu qorsheynaysa cagaarinta xarumaha isboortiga Puntland iyo sidoo kale diyaarinta dhir lagu beeri doono dhowaan garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe, kaas oo qorshuhu yahay in dib u dayactir weyn lagu sameeyo. Xilli hore oo saaka ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha dawladda Puntland Axmed Cabdulla Tigaan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddu dhirtaan geliyeen godadkii loogu talagalay, iyadoo geedka la gelin doono shabaq ka ilaalinaya inay xooluhu cunaan ama dabayshu ay rido. Magaalada Garowe ee caasimadda dawladda Puntland ayaa sanadooyinkii u dambeeyay waxaa ka muuqata bilicda dhanka quruxda geedaha ah, waxaana dawladda iyo shacabkuba ay dadaal ugu jiraan siday magaalada tan u noqon lahayd magaalo qurxoon oo bilic wacan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha dawladda Puntland Axmed Cabdulla Tigaan oo warbaahinta dawladda Puntland la hadlay waxa uu ka warbixiyay qorshaha wasaaradda uga degsan qurxinta xarumaha isboortiga iyo guud ahaan dhalinyarada Puntland. Dhirtan waxaa lagu beeray 10 geed, lagu beerayaa saaka meesha oo iyagoo aan ugu talagalay inay ilaaliyaan bilicda wasaaradaha oo dhinaca hore wajahada hore lagu beeray maaragtay wasaaradda, taasoo aan la rabo inay iyaduna u noqoto calaamad maaragtay dhiraantii qayb ka ah wacyigelintii qayb ka ah ee halabuurka iyo dhalinyarada fikradooda ka mid ah bay iyaduna ay ahayd. Barnaamijkaasi barnaamij aad u qiimo badan buu ahaa. Sanadkan waxaa loo qaatay halkudhiga sanadka inuu ahaa dhalinyaradu waa dhulkii, muhiimadduna ay tahay in la xoojiyo heerka dhalinyaradu ay marayso iyo wacyiga lagu jiro iyo siday uga qayb qaadan lahay horumarka iyo midnimada iyo nabadgelyada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatay, dhinac kasta oo uu noqday barnaamij sanadkan meel weyn gaadhay, meel fog gaadhay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isagu wasaaradda iyo mas-uuliyiinta iyo maaragtay cid walba ku dhiirigeliya sidii dhalinyarada maaragtay loo garab istaagi lahaa. Dowladda way ka go'an tahay, wasiirka iyo wasaaradda oo dhan way ka go'an tahay anaguna inaan u guntanno sidii horumar loo samayn lahaa, dhalinyarada shaqada loogu dhiirigelin lahaa, dhinaca aqoonta loo dhisi lahaa, qofka halabuur kale la dhiirigelin lahaa. Marka wuxuu ahaa barnaamij aad u xiiso badan. Waa la socotaa Mira Awaare hawshiisa gabagabay maraysaa, garoonka Cawaali meel fiican buu marayaa, garoonka Boosaaso iyo Qardho iyagana waa loo kacay garoomada kale, sidaas oo kale. Dhirbeeriduna waa barnaamij aanu rabno inaan dhalinyarada hadda awalba way beeri jireen, dhalinyaradu aad bay u firfircoonaayeen, laakiin in wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo dhammaanba dowladda in la isku wacyigeliyo in dhirta la beero. Wasaaradda deegaanka ayaa mar walba howlaha u qaabilsan, laakiin inaanu kala shaqeyno, u tagno oo lagu dhiirigeliyo oo ay noqoto maalin dhirta keliya la beero, in loo asteeyo caasimadda lagu beero, meelaha kale lagu beero. Marka iskuul waaye, barnaamij aad u fiican waaye, waana dhiirigelinaynaa. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay daah fureen ceelbiyood biyo macaan dadku ay ka helayaan oo laga hirgeliyey deegaanka Raacin oo ka tirsan gobolka Sanaag. Markale Xasan Aadan ayaa noo soo diray warkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan, gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali, duqa degmada Baran Cabdirsaaq Axmed Ciise, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Gaashaan la sare Cabdirasaaq Faarax Warsami, xildhibaan Cali Axmed Dahar iyo Sheekh Cabdixaya oo Muuse ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu daahfurayey celbiyood riiga oo biyo macaana, kaasoo deegaanka Raacinta ee gobolka Sanaag ay ka hirgelinayso hay-adda Adeeso. Sidoo kale waxaa xafladda ka soo qayb galay bulshada deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Ayaan Drilling ee qodaysa ceelkaasi. Khadra Yuusuf Cali Ciid oo ka socotay hay-adda Adeeso ayaa waxay ka warbixisay hay-adda Adeeso ceelkan ay ka qodayso deegaanka Raacinta oo 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Baran. Mashruucan oo ay bixisay qolada la yiraahdo Somali Humanitarian Fund baana siisay lacagta naloo ogolaaday aad bay u yarayd. Mar baan ku celinay qoladii lacagta bixisay oo aanu codsanay in ay balqodaalka keliya markii surveyga la sameeyey la ogaaday cabirka loo baahan yahay in la qodo, la ogaaday nooca riiga loo baahan yahay inuu qodo,
waxay noqotay inay riigaga qodi karaan noqdeen kaliya laba riig inta hadda ila hadda loogu wadanka joogta riiga hadda aynu hayno oo taagan iyo riig galdogob laga leeyahay aan riigaga kala turuntii quwadooda way ka yaraatay iyo awoodoodu nasiib wanaag waxaan ugu dambeyntii ku guuleysanay riigan hadda kambanigan ayaan kambani ninkan halka taagan oo shaarka bulugan oo axmed ayaan la yiraahdo uu mas'uul ka yahay inaannu unala qaatay inay bulshadiisu leedahay waxa kan isaguna uu ku daro wixiisa wixii uu filayay iyo wax u dhowtoonana aanan u haynin runtii waa ku amaaneynaa waanu ku faraxsanahay inuu nala qaatay arintaas wuxuu naga ballan qaaday inuu wixii yaraa aanu haynay ku qabto cabir 350 mitir ah baa la rabaa ceelkan in la qodo sida la filayay biyaha ugu fiican waxaa lagu gaarayaa 300 sidii naloo sheegay ugu badnaana 350 marka waxaan rajaynaynaa in inta la qodi doono waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu nagu kashifi doonin idinkuna dhamaantiin waad noogu soo ducaynaysaan mas'uuliyiinta ka qaybgalay munaasabadan ayaa iyaguna u mahadceliyay hay'adda ADESO waxaas oo kale ay madasha ka soo jeediyeen hadalada duco badan shay la arko oo noola ah waxa noloshoodi aan ku xidhnay bu Ilaahay yiri biyaan ku xidhnay quraan yah noqoto kaba jaanaha iyo dinindirta aan noqoto duurjoogta aan noqoto mawaashida aynu ku raaxaysanayno dhaqanayna aan noqoto inaga bani aadam aan noqoto haduu noolaba yahay shaygu malaa'igta mooye noolaha intiisa kale noloshiisu waxay ku xidhantahay biyaha ku xidhantahay marka biyuhu saasay muhiim u yihiin waliba biyaha macaane caafimaadka ka qayb qaataano waa si dheeraad ay u fiican yihiin marka insha Allahu ta'ala sida saar isku ognahay ilaahina waxaan ka baryaynaa biyo naafica oo kafiira oo badan oo deegaanka iyo magaalada baan faa'iido ilaahay unaga siiyo oo tacabkaas ilaahay una inagu khasaarinin ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay marka labaad runtii waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda ADESO iyo howlwadeenadeeda runtii oo shaqooyinka aad ku ballaaran oo ay ka soo sheekeeyeen qabtay waxaan leenahay biidnillaah inta dhiman oo ceelkan u dhimanaynu dareemayno oo ay ka mid tahay in biyihiisa magaalada ama loo dhaweeyo ama la geliyo iyada lafteeda inay guntiga dishes kaga dhigi doonaan xildhibaanada iyo wasiirada joogan runtii inay kala shaqeyn doonaan si dadku baahida iyo dhibaatada badan ee biyaha ka haysata ay uga baxaan antana waa maalin khayr waa goob khayr ilaahayna insha Allahu biyo inagu filan buu inaga sii waayo intaas soo riig baa baran iyo agagaarkeeda laga qoday meel ay ku dambeeyeen aqabadaas ku dhacday saasa biyohoodi loo waayay waxa saahelay laga ma jawaabi karo meel kastana riig baa laga qoday laakiin insha Allahu wax rajaynaya waa dad wada daacadaba hadda ishelay marka ilaahay weyno aqbalaya niyada wanaagsan waxaan leenahay wax walba waxa jira barida meel baa lagu fariistaa barida lagu fariistaa wax walba waxaanu ku rasmiyay waan rabno inaan isfarro oo dhar wanaagsan inaanu ku qaadano biyo wanaagsan ku helo nadiifa ma garanaysaa hurdo wanaagsan ku seexano waa nabadgelyada meelo badan marar badan baa la xawilay dhaqaale badan baa ku baxay ceelal in la helo biyo macaan mana suuragalin kan waxa ilaah ka rajaynayaa inuu noqdo kii suuragala oo ma garanaysaa lagu guuleysto aadna waa ugu rajo weynahay hay'adda ADESO oo qadro ay hadda halka ku metelayso oo uga mahadcelinaynaa dadaalka ay muujiyeen inay suurageliyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin boqolkiiba dhowr boqol inaad danihiinnii iyo howlihii iyo xoolihii iyo caruurihii iyo dhulkii aad ka timaadeen aad uga timaadeen arrintan darteed aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin rag iyo dumarba inta halka noogu timiyay deegaanka ah waxaan ku xijinayaa hay'adda ADESO hadda ADESO oo khadra Yuusuf Cali Ciid halkan ay ka hadlaysay wakiilna ay u tahay iyo injineerka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ilaahay waxaan ka rajaynayaa in badan baynu qorra halkaa u taagnayn ilaahay baynu gacmaha hoos dhiganaynaa inaga sarreeya inuu halkaa aan inagu qadin ilaahow ha nagu qadin ilaahow ha nagu qadin ilaahow qorraxda dartaa baan u taagnaa ilaahow ha nagu qadin xasan ismaan ah xasan digeeri TV-ga iyo dadka dawladda Puntland baran wasaaradda caafimaadka dawladda Puntland ayaa magaalada Buuhoodle waxa ay ku qabatay xus ay ku maamuseysay toddobaadka naas nuujinta adduunka waxa ka qayb galay xuskaasi qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan haweenka wariyaheena Asma Maxamed Degan oo nooga soo waranta Buuhoodle ayaa warkan ino haysa munaasabada lagu xusay toddobaadka naas nuujinta ayaa waxa lagu qabtay magaalada Buuhoodle waxaana soo qaban qaabisay si wada jir ah wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda noodo
waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ugu horeeya isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn ee Puntland iyadoo ugu horeyntiina uu ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maxamuud Awle. marka faa'iidada uu naas u leeyahay ilmaha waxa uu hooyada u leeyahay iyo ilmaha faa'iidooyin badan u leeyahay naas nuujinta kareemay waxa loo baahan yahay ilmuhu markuu dhasho ilaa uu 2 sano ka gaarayo hooyadii naaska inay nuujiso nuujinta iyo waxa garab socda iyo keerka ama xanaanaynta ilmaha la siinayo xanaanayntii marka waxyaabo badan baa soo hoos galaya faa'iidada marka ilmuhu maaragtay uu naaska u leeyahay waxa ka mid ah xagga caafimaadka caafimaadkiisa xagga hooyada caafimaadkeeda ilmihii oo kala dheeraado hooyadii 2 sano kadib ayay markale uurkiisa qaado oo meesha space-kii maartay xaggii maartay caafimaadkeedii oo isbeddel ku yimi oo kii hore ay ka soo kabatay ay maaragtay ilmaha kale caloosha u geli karo ilmihiina sidoo kale waxaa loo baahanyay uu isagiina noqonaya ilmo horta xagga baarinimada ama jacaylka hooyada ay ku abuuran tahay ilmo xagga caafimaadkiisu fiican yahay 6 bilood hore waxaan rabaa caanaha naaska iyada waxba lagu darin in ilmihii la siiya loo baahan yahay wax kasta oo ama biyo ama caana ha noqoto ama nafaqo ha noqote naaska ayuu ka helaya marka insha allah hadhow taa wixii faahfaahin sidoo kalena waxaa si wada jira uga hadlay munaasabada toddobaadka naas nuujinta ee lagu qabtay magaalada Puntland mas'uuliyiintii ka soo qayb galay oo iyaguna ku dheeraaday faa'iidada uu u leeyahay naaska in la siiyo ilmaha uu si dhacaya waxaa xumaanay oo waxaa soo dhan ka sii miheebsan dad waxaad aragtaan Soomaalida dad hadis ay inuu waa al-aas ya qofku waxa rumaysan yahay ama maxaa raadaa ay la soo raacsan yahay hooyadu hadday ilmaha nuujiso hooyada waalidka iyo ilmaha xiriirkoodu inuu boqolkiiba boqoloonayo priority number 1 halka waa ku arkaysan marka laga hadlayo faa'iidooyinka ilmaha number 1 waxa ugu number 2 waxa ugu taala waxa laga helayaa dhammaan nafaqooyinka iyo difaaca immunity u baahan yahay Soomaaliyeed number 2 waxa weeye wuxuu way fududahay in la dheefshiido jirkuna isticmaalo aanihi baa laga hadlayaa hooyada Soomaaliyeed waxay ka hortagtaa xanuunada waa lacag la'aan wax waa marka waa maxaa weeye maxaa qorada waa aanihi yani hooyada faa'iido laga hadlayay muhiimadda kooda marka waxa weeye horta xiriirka hadduu hagaago hooyada iyo waalid iyo ilmo waxyaabaha kale oo kudu maxaa qorada kudu ma jiraan secondly hawshu meel ay joogto waa isqabasho waxaa hadda laga dhawaajinayay waxa la yidhaahdo af carabiga lagu dhaho allada soomaaligana dambarka iyo ahmiyad gaar inuu leeyahay culimada islaamku marka ay ka hadlayaan haddiiba ay dhacdo inay iskuraan labadii lamaane oo qoftii dumar ahayd marka ay ilmo iyadoo caloosha ku sidatahay uu musho waxaan ogsoonahay ilmahaas markastaba ama hawadu joogeen ama ha kala maqnaadeen waxaa lagu leeyahay nafaqadiisa iyo masruufkiisa aabbaha ayaa lagu leeyahay nafaqadiisa iyo biilkiisa iyo raashinka uu quudanayo waxaa ka mid a caanaha naaska ayaa ka mid a haddii markaa qoftii dumar ahayd ay tidhaahdo maadaama aynu kala tagnay ilmahaagan kuu nuujin maayo ilaa aad ugu lacagayso mooyaane waa wax xaq u leedahay haddii ay xitaa lacagta ku qaalisiiso ay diido mid kalu ayaa u nuujin doonta ilaahay waa kale inta caasartu fasaturu dicu lahu ukhraa haddii aad isdhibsataan oo ilmihii hooyadii nuujin weydo oo bilaashi lacagba ku nuujin weydo mid kale u nuujin doonto lacag ugu siin doona balu fiirso marka halka waxaad ka fahantay ahmiyadda ay leedahay hooyadii baa diiday wiiga naas nuujinta annaga kooxdayadan iwcf hadda aan qolada loo yeelay anugu ahay madaxa waxaanu ka shaqaynaa anu leenahay 10 xarumood m b a a oo ku yaala shangale iyo xerta waxaan leenahay m c h yo iyagana 8 oo aynu joogno gabdhaan ka howlgalno waxaa jirtay markii hore caqabado badan oo naas nuujinta inaga haysatay hadday tahay dhanka caafimaadka hadday tahay dhanka mataqaanaa dhaqaalaha walba laakiin hawshan markaanu bilownay kadib alxamdulillah waxaan ku guulaysanay in la bedelay dabeecadihii ina naas nuujina sameyn waxaan faraxsanahay in gabdho badan oo jayso ay ku qaatay ay jiraan naas nuujinta ay sameeyeen gabdhaha ka hawlgala mbayada iyo gabdhaha ka hawlgala lsajyadaba
waxyaabaha dadkaas gabdhaha ay ku wacyi geliyaan waxaa ka mid ah oo ay ku bedelaan faa'iidada ay leedahay naasnuujinta. Haddii ilmaha maalin saacadda ka horreysa u dhasho loo sameeyo wax la yidhahda laabgelin, isla markaana dabarka ugu horreeya hooyadiis ilmahaasi u jabo, waxaana uxuga qaataa talaalka ugu horreeya ilmahaasi. Ilmahaas hadduu waayo dambarka, laakiin wuxuu noqon doonaa ilmo wax ka hortaga aan samayn. Laakiin ilmahaas hadduu dambarkaas jabo, infection badana uu imaan lahaa ama kadhigaha ahaado ama si kaleba ugu dhaco. Madashan waxaa la isugu yimid waa breastfeeding. Xuska breastfeedingka ama maalinta naasnuujinta, todobaadka naasnuujinta ee sanadka, waxaan u maleynaya si laga dhawaajiyey wadee. Haddaynu nahay shaqaale caafimaad, mar walba wayn sameynaa wacyigelin. Hase yeeshee waxaa loo cayimay todobaad. Todobaadka waxaan u maleynayaa waxay tahay todobaad dadka la wacyigelinaya maaha, laakiin waa todobaad shaqaale dadkii sameyn jiray sanadkao dhan, iyaga la wacyigelinaya laftirkooda oo lagu sii baraarujinayo shaqaday hayeen sanadka dhan. Runtii cid kastoo soo abaabushay iyo cid kastoo hawl ku lahayd fikirka lahayd waan u mahadcelinayaa. Marka xigta, haddaan ugu horreeyo, haddaanu nahay haweenka gobolka, waxaanu sameynaa anagu wacyigelinta doorkayaga waanu ka qaadanaa. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyaa toddobaadkii ama bishii waxaa la isugu keenaa 30 haween meel, kadibna waxaa la siiyaa lacag si ay iyagu ciyaalkooda naasnuujinta ugu sameeyaan, baa lacag lagu siiyaa. Asma maxamed cabdi asma degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buu-Hoodle. Xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee gobolka Karkaar ayaa xilkii kala wareegay maamulkii hore ama xisaabiyihii hore ee maaliyadda ee ku sugnaa gobolkaasi Karkaar. Waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee magaaladaasi Qardho. Yixiin Nuur Muumin oo naga soo warrama gobolkaasi, gaar ahaan Qardho, ayaa warbixintan inoo haya. Halkan waxaa ku sugan waxgaradka gobolka Karkaar mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, saraakiisha laamaha ammaanka, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Sidoo kale munaasabadan ay xilalka kula kala wareegiyeen xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda gobol Karkaar iyo xisaabiyaha cusub waxa goobjoog ahaa maamulka degmada Qardho kan gobolka Karkaar, agaasimaha madaxtooyada magaalada Qardho iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii madashan ay xilalka kula kala wareegiyeen xisaabiyihii hore iyo xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda waxaa ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdisaciid Cismaan Dheere. Runtii maanta xafladatan ballaaran waxay isugu nimi kala wareejinta xisaabiyaha gobolka Karkaar oo horey uu ahaa Cabsaaq Cali Cartan oo runtii muddo soo shaqaynayay, anaguna aan muddo soo shaqaynaynay, runtii ahaa nin odaya. Xilku waxa weeye waa meerso qofa maalin buu joogaa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu maamulka cusub oo la keenay Yaasiin Cabdi waa nin dhalinyarada ah, waa nin aqoonyahana. Waxaa hadal ka qaatay qaar ka mid a nabadoonnadii lagu casuumay munaasabadan agaasimaha madaxtooyada magaalada Qardho, mas-uuliyiinta ururada haweenka heer degmo iyo gobol, dhammaantoodna waxay si xilkasnimo ku dheehan tahay u sagootiyeen xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda gobol Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan, ayagoo sheegay intii uu joogay inuu si wanaagsan ula shaqeeyey. Sidoo kalena waxay soo dhaweeyeen xisaabiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Haddii aad bahin maayo, waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay odayaasha aan wakiilka ahay la iga yeelay, waxaanu aad iyo aad aanu wax u sharfaynaa. Halkan hadda ka sheegayaa inaanu haddii la leeyahay ku kalsoonahay labadaba, inay haddii la leeyahay laba nin oo aanu naqaano waalid aanu nahay. Waxa weeye xisaabiyihii hore wax badan buu soo qabtay, waxaa leeyahay xisaabiyihii cusubna soo dhawo, soo dhawo. Waxaanu leenahay dalkaaga iyo dadkaagiba wuxu qabatay xisaabiyaha cusub. Waxaanu leenahay waa nin firfircoon oo dhallinyaro ah oo aad iyo aad maaragtay u aqoonyahan ah. In Cartan muddo badan buu inala soo shaqeeyey, Qardhona wuxuu ka qabtay qardhaa maqaantika ah, qardhaana tebeysa insha allah wuxuu u qabtay iyo wuxuu ka soo shamaagu ilaa degmada joogay. Waxaan leeyahay say Cabdirasaaq uu ilaahay meel ku dhaamsa oo ka khayroon haku geeyey hortaadiina. In Cabdi Ciise Buus Yaasiin horta waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaa hadalka isaga dambeeyey agaasimaha maamulka wasaaradda maaliyadda Kenedid Cali Jaamac iyo xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland Cali Farxaan Jaamac Gaashaan. Waxaan qirayaynaa inay dhacday xaflad aad iyo aad u heersareysa, saas darteed waxaan u mahadcelinayaa xisaabiyihii hore, xisaabiyaha cusub. Waxaan leeyahay ilaahay inaga ku fududeeyo,
runtii cabsa annaga waxa noogu yaalaa meel muhiim jidan aniga weliba wuxuu ahaa saaxiibkay waxaan rajaynayaa xisaabiha cusub yaasiin nin dhalinyaraa oo aqoon fiican weeye meel fiican kasoo jeeda حسابي يوري وسارة مالية دا قبل كركار عبد الرساق علي عارتن ومداشا كهالا يا واربحين دير وكوساب سن انتي وجوغي حفيزك وحيابي اوقب سومي سوچه ديي هالكاون وحان كحل ويجي ايا لما شغولينك كالدوان هانتين مكوبتدا قاديدك اله الدخلقة ايه لما با شغالها وسارة مالية دا ايه اقاسمكي شغال بكال شغاليسي halkan xilwareejintan wasaaradda maaliyadda gobolka Karkar warbixin xilwareejinta wasaaradda gobolka Karkar wasaaradda maaliyadda gobolka Karkar waxay ka kooban tahay xafiiska maamulka cashuuraha bariga ee gobolka Karkar xafiiska maamulka fududeynta ee gobolka Karkar xafiiska maamulka xisaabaadka ee gobolka Karkar حفيزك ميزانية دي قوة كركار حفيزك باريستا قدها دي قوة كركار حسابي عصوب دوان لوسو مقعابي حفيزك وسارة دمالية دي قبل كركار ياسين عبد عيسى بوس ايا شاقي اروكاسي وضي دونو هالكي وحسابي هورسو غارسيي والدريمينا برشادة غير كركار وبرشاد جعل هرمركا ايوه وحقبت كار برشادة waxaan rajaynayaa insha Allah hadii Allah idmo inaan bulshada u adeegno inaan usan ugu shaqeynayno oo kale ugu shaqeyno qof kasta oo masuulna waajib ay ku tahay anay ka xisaabi ahaan xafiiskeygu oo u furan yahay cid talo iyo tusaaleen loo wada Cabdirasaaq Cali Artan xisaabiye hore ee wasaaradda maaliyadda xarunteeda gobolka Karkar ayaa midmad u soo tusay xisaabiyaha cusub iyo masuuliyiinka socday wasaaradda maaliyadda xafiisyada ay ku shaqeyso wasaaradda maaliyadda xarunteeda gobolka Karkar gaadiidka iyo shaqaalaha waxana uu ku wareejiyay xisaabiyaha cusub furayaasha gaadiidka lagu shaqeeyo gabagabadii munaasabadan oo qaybo badan ka kooban waxa soo gabagabeeyay gudoomiyaha gobolka Karkar Saciid Maxamed Faahiye oo u mahadceliyay xisaabiyaha hore soona dhaweeyay xisaabiyaha cusub ee xilkan loo soo magacaabay kaliya waxa loo baahanyahay xisaabiye hore waynu ogeyn waxqabadkiisa isaga sheekeyn mayno xisaabiyaha cusubna haasaa sheegteen haddii wuxuu u baahan yahay iskarabtaag koowaad oo u baahan yahay waxa weeye waynaan cashuurta bixino Yaxya Nuur Muumin warbaahinta dowladda Puntland magaalada Qardho magaalada Garoowana waxaa lagu qabsay kulan ciyaareed lagu maamuusay maalinta dhalinyarada adduunka oo qaybaha kala duwan ay wasaaraddu ugu talagashay ay qayb ka hayeen kulan kubadda cagta oo naadiyada ka dhisan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland loogu talagalay maamulka gobolka Nugaal iyo xulka ama xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa qayb ka ahaa oo kaashanaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Asad Siciid Daad ayaa ka qayb galay kulan ciyaareedkaasi noogana diyaariyay warbixintan ciyaartana loo qabtay laba naadi oo kubadda cagta ah ayaa lagu maamuusay maalinta dhalinyarada adduunka waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo xiriir kubadda cagta ee Puntland sidaan la wada socono ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan dhisidda jirka iyo isdhexgalka dhalinyarada Cabdiqaadir Cali Juulay xogeyaha xiriir kubadda cagta Puntland ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in muddo gaaban gudaheed isbeddel weyn lagu sameyn doono garoomada kubadda cagta Puntland taas oo hormud ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaan salaamayaa Puntland TV galabta waxaan joognaa garoonka Bira Waale oo ay ka dhacayso ciyaar loogu talagalay maalinta dhalinyarada adduunka 12ka Agoost Soomaalida waxay tiraahdaa al jismul saliim al aqlu saliim jirfiyo ayaa maskax fiyo ku jirta dhalinyarada in la jiheeyo oo waqtiga firaaqada aan lagu jiheeyo inay kubadda ciyaaraan oo ay madadaalo helaan insha Allah mustaqbalkana garoonkan bisha laba bilood soo socota kadibna uu noqon doono garoon international oo rug la dhigi doono hadii la yiraahdo waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ku dhiiraday inuu gacan buuxda oo hagar la'aaneed uu siiyo dhalinyarada garoomada Puntland insha Allah uu ka dhigi doono garoomo qurux badan insha Allah waxaa kale oo qorshaha ku jira in kooxaha heerka koowaad ee Puntland lagu mataleen doono wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladda si ay u noqdaan ciyaaro joogto ah kooxaha seri B ah kooxaha seri C ah kooxaha seri A ah sidii standardka ah ciyaaro continue u socda sida Premier League oo kale ay u socdaan waxaa kale oo aan sameyn doonaa in ciyaarahan loo ciyaar doono wax la yiraahdo home away
أما كوحن أقولوا إذا مرتي كوتا هاي مرك كلا نقولوا كلا مرتي كوتا سيد اللوجا يا البريم ليج إلى ليجا إنجي إسبانيش كلا إن شاء الله بانسمن دولنا هدي اللي رادو يقرأ مع عصرية سيد حسن عبدي قدومي هذا نيردا يا رها قبل كانوا قال هيا شعرين كبد عقته أكيد هذا توس ده قالك يشين تدا نيردا عي وسيد حسن عبدي قدومي هذا نيردا يا رها قبل كانوا قال waxaan salaam iyo xogaya xiriir kubada cagta Puntland maanta waxaan soo qaban qaabaynay kulan ciyaareed aan uga qayb galeyno tar ee maalinta dhalinyarada adduunka oo 12kii bishan agoosto ahayd oo aanu maanta aanu qabanay dhalinyaradu waxay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan oo dhan ee arrimaha bulshada oo dhan ee waxaanu nahay mustaqbalka maanta waxaanu nahay dadka maanta ee mataqaana la doonayo inay noqdaan dad ee maarta dawladdan iyo mustamaca wax badan ka bedela ciyaaruhu waa wax kaliya ee dhalinyarada lagu jahayn karo ee sportsku waa darta waa nin ciyaara nin ka shaqeeya nin daawada ee ciyaartoydu inta ay ku mashquulsan kubada cagta waxyaalo badan ayay maarta uga leexanayaan asad ciidad urbaahinta dawladda garow tifcadii lixaad ee ardada wax ka barata jaamacadda maakhir ee magaalada baran ayaa maanta loo qabtay xaflad qalinjibin ah waxa ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka iyo kan degmada baran wariyaha xasan ismaan aadan ayaa warbixintan mar kale noo haya xaflad dhalo ka dhacday xarunta jaamacadda maakhir ee degmada baran ayaa waxa loo qabtay dufcadii lixaad oo arday oo ka qalinjibisay heerka koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda maakhir ardaydan ayaa ka qalinjabiyay kulliyadaha kale ah kulliyadda waxbarashada kulliyadda maamulka maaraynta iyo ganacsiga iyo kulliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka waxaana xafladdan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada cabdullaahi maxamed xasan xildhibaan cali dahar maamulka heer gobol iyo heer degmo maamulayaasha dugsiyada sare ee gobollada sanaag iyo hayland aqoon-yahanno isaga kala yimi gobollada dalka iyo qurbaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada baran iyo marti sharaf kale waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda maakhir cabdiraxmaan jaamac cali cadaani maamulka jaamacadda maakhir ahaan idinku soo dhoweynaynaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha iyo cid kasta oo barnaamijkan si toosa ula socota waxaan idinku soo dhoweynaynaa xafladda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee jaamacadda maakhir dufcaddan waa dufcaddii lixaad iyadoo dufcaddii koowaad ee jaamacadda maakhir ee ka qalinjabisay sanadii 2014 dufcadaha ay ka qalinjabiyeen ardada oo ay ku jirto dufcaddan maanta qalinjabinaysa ee lixaad tirada ardada halka noo fadhida waxay muujinaysaa miradhalka jaamacadda marka hadda sida hadalkii uu yiri Ibraahim ayaa meel ku qormaya waxa tii suuqgeyntii jaamacadda tii arday dabeecadda habdhaqanka iyo aqoonta la tagtaan goobaha shaqada ayaa dadka ku soo hagaya waxaa jira jaamacado marka masalan ay goobaha shaqada ardaydu tagaan la dhaho bisbis soo heblaayo ka yimaada raalaha kuna wala soo dhaweeya waxaas waxa keenay waa sumcadda ardaydu ka horreysay ee dalbeen amase ay kasbeen marka sumcadda iyo dabeecad wanaagsan baa idinka rabaa aqoon iyo dadaal baa idinka rabaa arday maakhir ka soo baxay baa wuxuu ahaa halkaa ka shaqeeya marka la yiraahdo dhiirigelin bay u noqonaysaa ardaydina way joogaysaa laakiin haddii la yiraa kan Uganda ka yimid baanu qaadanaynaa kii maakhir ka soo baxayna waa ka tegaynaa iyo waa niyad jab bay noqonaysaa anagu anigoo ka wakiila shirkadda Amal Bank waxaanu ugu horeyn insha allahu tacaala shaqaalaysiinaynaa ardayga ugu horeeya ee difcadan hadda maanta ka baxday insha allah gudoomiyaha waxbarashada iyo dhammaan aqoon-yahaminta gudoomiyaha waxbarashada ugu horeeyo waxaan codsanaynaa insha allah jaamacadda maakhir inay noqoto intaan inay horumarkan maanta ka jira horumarka ballaaran inay gaarto insha allah in la soo kordhiyo wax walba oo jaamacadda maakhir ay maanta tamanayso insha allah waayo maanta anagu waxaan dhameysanay heerkii koowaad ee waxbarashada waxaanu ku rajo weynahay oo sidii aan tan ugu riyoonayna intaan laasasin aan ugu riyoonayna oo ku faraxsanahay oo doonayna insha allah heerka labaadna tanna ka dhameystirana insha allah waa maasantihiin aad runtii maanta waa maalin weyn waa munaasabad aad iyo aad u qurux badan waa munaasabad boqoran oo bilan waxaan u hambalyeynaynaa ardada qalinjabisay waxaan leenahay cilmiga aad barateen allah idinku anfaco ilaahayna idinku horumariyo
weli wax barashadeedina ma dhamaan insha Allah waqtiyo badan oo kale idin haray saad ugu dhabar adeegteenaad u sii wadataan wixii kale oo daraasad aad u baahan tihiin sidoo kale waxaan maad celinaynaa maamulka iyo macallimiintii muddo dheer wax soo baray uuna soo dhabar adeegay runtii duruufaha badan aan dareemayno waxaan halka ka iclaaminayaa in shaqooyinka gobolka hadii ay yihiin kuwa dawliga ah iyo hadii ay yihiin kuwa hay'adaha iyo hadii ay yihiin kuwa kale ee wasaaradaha sida kale u hoos taga dhamaantood inaan priority-ga koowaad siinayno ardayda ka baxday jaamacadda Maakhir inta ay jirto shaqo uu qaban karayo qof jaamacadda Maakhir ka baxay waxaan naga ballana inaan qof kale qaadan waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin bedelanaysa halka ku qalin bedelatay maanta iyo waalidiintooda iyo macallimiintii soo saartay aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo intaa waxaan ugu darayaa waa runtii waxaad gaarteen yool kamid yoolashii aad higsanayseen laakiin maxaa la oran jiray faan noole farikama qodna hawl adag baa idin hortaal oo waxbarasho waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idin fududeeyo intii idin hartay ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan oo xafladda soo xiray ayaa shahaadooyin guddoonsiiyay ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Maakhir waxaan raynrayn iyo bogaadin noo ah runtii in saaka oo bishu ay tahay maalin ah khamiis 15kii bishii 8aad 2019ka aynu halkan dhamaanteen arrin gaar ah oo qalin jabin ah aynu dhamaanteen halkan saaka u fadhino darajada waxaan joognaa heerkii koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda Ilaahay waxaan ka rajaynayaa heerka labaad iyo heerka saddexaad aniga oo jooga oo idin dhex jooga inuu halkan ka dhaliyo biidnillaahi raxmaan waa ku dadaalaynaa heerka labaad ee hadda dhow dad badan oo Maakhir University ka baxay inay heerka labaad kaga baxaan halkan Xasan Ismaan Ad Xasan Digiri TV ga idaacadda dowladda Puntland Brown magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo looga hadlay qaabkii ay daryeel ku filan ku heli lahaayeen dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Qardho wariyaheena Faadumo Siciid Cabdi ayaa ka soo dirtay Qardho warka intii uu socday kulankan ayaa looga hadlay sidii loo daryeeli lahaa dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Qardho iyo guud ahaan deegaanada Puntland waxaa xusid mudan in kulankan intii uu socday looga hadlay inay helaan dadka naafada waxyaabaha nolosha bini'aadamka aasaasiga u ah oo ayna ugu horeeyaan waxbarashada caafimaadka iyo abniga hay'adda badbaadada caruurta adduunka iyo dalada naafada Puntland ayaa iska kaashaday qabsoomidda tababarkan waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha dalada naafada Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar dadka naafada ee loo tababarkan ayaa si weyn u soo dhaweeyay waxaana madasha ka muuqday dad badan oo naafaha kuwaas oo la hadlayay bulshada maadaama qaar ka mid ah dadka ay kula hadlayeen luqadda suuldhabaalaha ugu horeyntii gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Cabdullaahi Cali Cabdifaande ayaa sheegay dadka naafada inay mudan yihiin ixtiraam joogto ah isagu isma tirin inaguna ma tirin qadar rabbi bay ku timi waxayna mudan yihiin dadkaasi inaynu tixgelino ixtiraamno inagu kun ixtiraameyna ilaahay dirtiisana ku ixtiraameyna qadarta rabbina ixtiraameyna qaabka ugu fiican oo loola tacaamulo dadka disabled-ka waxa la yiraahdaa waa inaad ula tacaamushid sidaad adigu jeclaan lahayd in lagu la tacaamulo anigu mesela shakhsi baan ahay adiguna shakhsi baa tahay waxaad jeceshahay bulshada la nooshaa inay qaabka ula dhaqanto qaabka ula tacaamusho waxaad jeceshahay bini'aadan markaa tahay bulshada inay kula tacaamusho sida ugu fiican adiguna waa inaad la tacaamushaa dadka disabled-ka ah sidaad naftaada jeclaan lahayd in lagu la tacaamulo qaabkaas la yiraahdaa waa qaabka ugu wanaagsan waxa madasha ka hadlay qaar ka mid ah naafada kuwaas oo isugu jira dad maqalla iyo kuwa kale waa wax aad iyo aad u muhiimsan in la caawiyo dadka dhagoolayaasha ah loona garab galo sidii ay uga mid noqon lahaayeen ama ay ula simi lahaayeen dadka dhagaha qaba ama dhagaha Ilaahay siiyay aniga gaar ahaan haddaan noloshayda ka hadlo waxaan ka imaaday ama ka soo kicitimay dowlad aad iyo aad u fog kolley waxaa ka mid ahay dadka naafada ah oo waliba naafada xagga indhaha waliba ardayna waan ahay oo jaamacadda Bariga Afrika ardada dhigata waan ka mid ahay alxamdulillaah ilaahay fadligiis marka dabcan maanta kolley halka waxaa looga hadlayaa naafada looga hadlayaa iyo waxtarinta in wax la toro
kasoo qayb galayaashii tababarkan oo ka koobnaa nabad doona masuuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada xafiiskeeda gobolka Karkaar iyo marti sharaf kale oo ka hadlay goobta ayaa ku baaqay in la joogtooyo garab istaaga dadka naafada ah aad bay farxad gelisay in la soo qaado ama la wacyi geliyo dadka xubnuhu nuqsaanta ka yihiin dadka ka shaqeeyeen waxa la yahay khayr Allah si waxaan qabaa inay fadli ilaahay ka helaayaan nabiga kaleeyhi salaatu was salaam kama fil hadiis wuxuu yiri wa a'da di kulli haqqin haqa qof kastaba hasiyo ama xubin kastaba hasiyo xaq ay leedahay walidalika ikhwani waxa la rabaa marka inaynu dhamaanteen ilaahay u noqono subhanahu wa ta'ala anagu ka wasaarad wax barasho ahaan naafada iyo sida loola tacaamulo iyo qaabka ay yihiin waxa way dad waxa way aad iyo aad baan u dhareegsanahay dadka naafada ah qaybtood waxa way iskuulada dhigtaan wax ka bartaan xataa waxaan loo astay oo loo nidaamiyay qaabkii ay u geli lahaayeen iskuulada oo aan awal ahaan jirin gudoomiyaha dalada naafada Cali Cabdi Aadan ayaa ka hadlay goobta halka Istaahil Axmed Cismaan oo ka socota hay'adda Save the Children madasha ka soo jeedisay hadallo u badan dhiirigelin ani waxaan ka socdaa hay'adda Save the Children qaybta waxbarashada gobolka Karkaar hay'adda badbaadinta carruurta muhiimadda barnaamijkan maanta uu noo leeyahay waxa weeye muhiimadda laga leeyahay sidii loo taageeri lahaa xuquuqda ay naga mudan yihiin dadka disability-ga ah oo bulshada ku jira carruurta siiba in la xuquuqdooda lagu taageero xuquuqdooda ay helaan barnaamijkan sidaad aragtaan waa wacyigelin naafada wacyigelin waxay noqon kartaa dadkan baahiyaha gaarka leh inaan la takoorin inay waxbarasho helaan in dadka loo sheego mar walba lagu celiyo in ay wax access helaan hadday dadka access helaan waxbarasho helaan dadka caadiga ah ay dilan noqonayaan shirka waxaa soo xiray gudoomiye ku xigeenka gobolka Karkaar Cabdi Casiis Yuusuf Aamir waa qadar rabbi qofku inuu Ilaahay isaguna xubnaysa qayb u dhameystiro qaybna uu u dhameystirin waa xukunkiisa iyo awoodihiisa waxa ku jirta xikmad rabbi kuwa maartay Ilaahay u dhameystirana waxa laga rabaa xamdinaq iyo sadaqa dheeraya kuwa Ilaahay maartay uu u dhameystirina oo xikmadiisa uu kala dhantaalina waxaa laga rabaa xamdi naq Faadima Saciid Cabdi Puntland TV magaalada Qardho waa tahay daawadayaal gabagabadii warka ayaanu soo gaadhnay intaas ka bixinay xasuusiyo qaar ka mid ah qodobadii warka ugu door korona shirka golaha wasiirada dowlada Puntland waxaa looga hadlay arrimaha amaanka horumarinta waxbarashada farsamada gacanta iyo qodobo kale Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu ciidamada ugu hambalyeeyay guulihii ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab iyagoo deegaano kala duwan kala wareegay. Warmurtiyad laga soo saaray shir ku saabsanaa arrimaha isgaarsiinta oo uga socday magaalada Baydhabo wasiirada wasaaradaha boosada iyo isgaarsiinta. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland waxa uu sheegay inay dardar gelinayaan ka faa'iideysiga khayraadka badda. gudahana daawadayaal wanaaga inta warkii dunida aad kala socoteen Puntland TV warka waxaan la socodsiinaysaa aniga waqtar maxamed faarax dhinaca farsamada waa Faisal Muusal Culaad intaan warkan warkiisa kale ku kulmayno waxaan idinkaga tagaynaa dhamaantood assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh